Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Marka leeyahay muqaal cusub kusoo dhawow BTech. Wad ka raali ahaan doontaa waan ka raali gelinayaa codka aan saafiga ahayn maadaama meel buuqan ku dhex duubayo. Waxa muuqaalkan aan u soo duubay oo ku saabsan yahay muuqaal hore oo aan ka sameeyay WhatsApp sida la iskaga xidho gruubyada amar la'aan lagu soo darayo ayaa asxaabtu ay markaas ay ka soo falceliyeen oo WhatsApp kan ku duubay waxa uu ahaa WhatsApp markaasi GB WhatsApp. Sastarted when WhatsApp ka originalka ayuu GB markaas ku mid maaha isku qaabna markaasi maaha. Sastarted muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa oo ku sharax doonaa qaabka la iskaga xidhayo adigoo isticmaalaya adeegsanayana WhatsApp ka originalka ah. Ku soo dhawow muuqaalka. Marka aad soo gasho waan mobilkaaga WhatsApp-ka originalka aad soo furi doontaa. Marka waxaanu eegnaa qaabka la iskaga xidhayo gruubyada amar la'aan lagu soo darayo. Muuqaalka horena waxa uu ku saabsanaa noocan laakiin waxaan ku diyaariyay WhatsApp kale oo kan originalka ahayn. WhatsApp-ka markaas aad soo furto waxaad tagi doontaa saddexda dhibcood ee koonaha sidii awl harbaan soo sheegnay. Settingka dabadeedna soo furi doontaa. Settingka marka soo furto waxaad halkan ka sii dooran doontaa account marka si doorato privacy baad halkana ka sii dooran doontaa. Privacy marka si doorato halka groups ay ku qoran yihiin baad dooran doontaa. Maadaama WhatsApp korona groups ay ku qornaayeen waxa kaliya oo ay ku kala duwanaayeen halkan markaas gudaha ayaa ahayd oo nobody ayaa ku jiray markii hore laakiin hadda nobody ma laha kan. Markaas soo soo gasho saddexda qaab markaa ku soo dhigaytaa ugu sareeyso ah qof waliba waa markaasi ugu soo dari kara tan hoose ah lamraantida oo ama lamraanta ugu safgareysan ee WhatsApp-ka ugu jira oo kaliya ayaa ugu soo dari kara tan ugu hooseeyso ah kuwa aan ogolaado kuwa markaasi aan ogolaado unbaa ugu soo daraya. Haddaba waxaad sameynaysaa tan ugu hooseysa ay ku qoran tahay my contacts accept ay ku qoran tahay ayaa taaban doontaa. Marka aad taabato halkan waxaa kaaga soo bixi doona dhammaan lambaradii kugu jiray mobilkaaga weliba gaar ahaan kuwa WhatsApp-ka isticmaalaya ad WhatsApp-ka kala hadasho. Haddaba waxa aad sameynaysaa calaamada casaanka ah ta ay saaran tahay ama qofkaad calaamada casaanka saarto kuguma soo dari karo. Haddii aan ka qaado calaamada casaanka ah wuu igu soo dari karo qofkaasi laakiin haddaan calaamada casaanka saaro iguma soo dari karo. Hadda aniga lambarada igu jira dhammaantood waxna midna iguma soo dari karo midna group iguma soo dari karo. Sas darteed hal taagu sareyso uma taaban doonta calaamada yare halkaas saddex xarimujooda calaamada saxda ay saaran tahay ay taaban doontaa. Hadda wuu ka wada qaadan yahay marka all baa taaban doonta all waa dhammaan markaad wada saarayso. Haddii aadan dhammaan wada saarinna iyada taaban doontaa oo markaasi midka aad doonayso inuuna arkin inuuna kugu soo darin ayuunbaa taaban doontaa. Midka aad doonayso inuuna group kugu soo darin ayuunbaa markaa aad dooran doontaa. Odiga arkaya one contact excluded midkaasi markaasi xabada la markii kamid ah kuwa kugu soo daraya group-ka. Sas darteed haddii aad dhammaantood doonaysana iska wada xidho all baa siin doontaa. Haddaad qof kaliya doonaysana iska xidhana xabadaas iska xidhaysaa intaa kale markaa calaamadu ayna saarneyn way kugu soo dari karaan group-ka. All baad markaa taaban doontaa si aad isaga wada xidho dhammaan waxaa kugu jira lambar ee kugu soo dari kara marka gruubyada. Haddii ay markasta jiraan ama dad gaar u ahay jiraan oo aad ka cabato oo aad taqaano weliba oo aad markaasi ogtahay inay kugu soo daraan mar walba aad gruubyadooda lifta ka qaadato oo halkan kugu jiraan isagoo keligata umbaad markaa calaamada saaraysa qofka kugu soo daraya gruubka umbaad calaamada saaraysa calaamada cas markaa kuguma soo dari karo mar dambe saasuna kaaga xidhan yahay. Muuqaalkanana intaas ugu eeg yahay maadaama laga soo falceliyay muuqaalkii hore muuqaalkana sida darteed buna soo duubay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tan iyo muuqaalka dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.